حمنا كترسن حسبيغا معارد كي ودني يتاقيرياش حسبيغا سي او حالي كولن كويشي مغالا ده هرقيسا ايا وحي بلشد الرير سومالي لانوغو باقين اني استوان قريان اسلامر كان اي كفا ايدي استان مدد اي سعودتو استوان قرينتو كولن كان ايا وحا كسوقيب قري حلبان ياسين عمر ياري او كترسن قولا هاد ديغان كمغالا ده هرقيسا احنا حلبان كسورتا قري يقب سومي دو كولن كان حلبان سعيسو كايو او اسنا كاتسان قلاها وكيلو سومالي لان دوم يكو حيان كا قد يقل حاجي سيا مسوريين كلا كارك دوان قلنتو هدان هوسو قد دادو هدان ادلهين وحنا دورا ميسيد وحنا ديدي ميسيد وحاد سكتا هاي توقف سكن نور وقروقي مقالة نسكة شوبة لكن كارك دوان قلنتا مارك اينو قادة نور واكا اينو احكو بدل اينو دادك لكن مثلا كارك سو غاري اي كارك كلومي تصالحا اما كارك اينو بدشه دوني ميل كينو بدشه دوني تصالحا دادك اي واحد هذا ابديت ها قفكي والير فرسمانيا وا ديار قفكي انها لو ساريا معلوماتك كمبيوتر كو جيرا كل كمبيوتر كان لا اخريو وها لو ورنيا ورقدا قادو كاركنا وا لو سينيا 28 كي بيش واتي ديوان غلينتو نو بلاابتي marka inu eegna dadkeena ama goobaha diwaan gelinta cod bixiyasha degmada maxamuud ayba laba goobood baa la siiyay waa goobta maxamuud axmed cali iyo goobta jarta airportka labada goobood bay iska diwaan gelinayaan degmadeeda waxa aad iyo degmooyinka kale nala qabanaa anaga kaliya ahayn waxaan shaqeynayna dad systemkii dadka cusub iyo dadka loo bedelayo marka waxaan sameynaa anagu buugii qalin baan qaadanaa wixii dade kiyuga ku jira aan baahayn amba ka soo baxa waxaan ku qornaa magacooda iyo lambarkooda si aan markaa systemku hagaago maadaama dad badan ba ku soo noqday maanta kaliya dad aad u badan oo boqolal gaari aan qornay aan iska raaynay lambarooda hayna aan jacaylayn aan wacno markaa systemku insha Allah inoo hagaago laakiin dadka la doonayo codka bixiya waa dadka danyarta ah waa dadka xaafadaha waa dadka aan waxba ogeyn da waxay la tahay inay waqtigan ka haboonayd in hore wacyi gelin loo qaato waxaan gacanta ku haynaa goobaha ay ka socoto diiwaangelintu haday kormeer tahay iyo haday xog ururin tahay iyo haday muxuu ahaayay de ka warhayn tahay ba waxa qabadahaas waxa kamid ah in aan muxuu ahaayay de systemkii aan u talagalay si fiican u shaqeeyo aan u shaqeynahay walaalkii Cabdiraxiis baa ka daba tagayaayo waxa anaga ogaamin doona labadeeda degmo insha Allah codku Cabdiraxmaan ku soo bixi doono maadaama aan ku cod sameynaa walaal insha Allah shaqadani waxay u baahan tahay in waa wax naga capacity badan ka dhalinyar ahaan waa shaqo naga capacity badan meesha doontaba daragay hal dhigay laakiin way naga awood badan tahay marka dhalinyar la eego facility ahaan baan la awoodahay in dad la soo guro laba qaab ay shaqo hayaan isdegaysano laba qaab ay mar waa intii aanay bilaabin hawshan intii aanay bilaaban diiwaangelinta 28kii bishii 12aad intaanay bilaaban ay shaqo socotay midna waa intii ay bilaabantay akbar الله أكبر الله أكبر دمانتي وسلامتي أنا قلت كوهر ليا مقعام مدهوينها دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله العرو والسلام أتوكي بوين جسو تشيدين إياه مانتا أنا صوغة لأي سيدين حقا مغنين waxaan arkaa caawo karana inay tahay fursad weyn in ay dadkoodi la dareeyeen ay ka shaqeynayaan diiwaangelinta guusha barito ee madaxweynaha iyo tasaadanba ee xildhibaanada ay qoriga ku wareejin doonaan labadaba ay ka shaqeynayaan waxa weeyaan ayaduna waa guul kale oo runtii ay gogol dhig u tahay in ay la yimaadaan kartida iyo hufnaanta in ay dadkoodii ay sidaa ula qaybsadaan yaasiin mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadnaqaya waxaan jazaakallahu khayra jazaa mishinka maalmihii diiwaangelintu way kooban tahay haddana waxaad moodaa cabashada aan u gudbin qolada kumishinku inaani halkeedi ka qaadin kumishinka waxa la yeeshay shaqadeenii fadlan hagaajiya qalabka xun anagu dadkay dhinac aan ka qaraacayn ay noo soo gudbiyeen dhalinyarada degmada gacan libaax
oo waxaan ka koobanay afar xubnood marka waxaan leeyahay weynweynaha iyo xidbanaanada afarta degmo xaqiiqatan runta lagama gabanayo diwaangelintu waa hordhaca doorashada yaani hadda diwaangelin aragto waa hordhac doorasho marka hadii aad hordhaca ka maqan tahay ama filimaanta markay soo galayaan xayisiis baa la soo saara waxa xayisiiski doorashada marka xayisiiski unit dhaafin hadduu xayisiisku ku dhaafo waxa laga yaabaa haddii toolo inaad filinka la qabsan marka la qabsada oo goob wal oon marayba maasha Allah aan iskaga soo horbaxno iyagoo inventory ku shaqeynaya oo lugaynaya oo boardka lugta daraya oo aniga laftigeyga su'aalay la wadaagay aad baan hooyay idin ku mahadnaqaya dalkiin iyo dadkiina u shaqeynaysan mana ka daari doontaan insha Allah abaalkiinina ilaahay iyo aadamaha waxa ilaahay nuu qoro ka helaysan wadanka Malaysia la yiraahdo markay isqiimeeyeen ragood iyo haweenku waxay ogaadeen inay haweenku ka wax qabad badan yihiin rag sida darteed ba xafiis walba dowladooda wadankaas oo tagto waxa ugu badan oo shaqeeya waa haweenka marka kartida iyo wax qabadka wadanka aad gashanaysaan iyo xisbiga iyo magaranaysaan ee mujtamaaciinana aad baad ugu mahadsantid ugu dambeyna waxa kulankan soo gabagabeeyay xildhibaanada kala ah xildhibaan Yaasiin Cumar Yare iyo xildhibaan Siciid Sokeeye oo bulshada ugu baaqay in isdiiwaan geliyaan kaarka aad ku codeynayso macnaheedu waxa weeyaan waxa aad u haysataa awood buuxda in aad samayn karto bedel caafimaad qaba oo aad wax bedeli karto shariicada islaamka waxa lagu yiraahdaa al mubaayaca mubaayacadu waxa weeyaan oo farad ah oo ku waajib ah qof kasta oo muslim ah in uu xil u doorto cid uu arkayo inay u adeegayso dalkeeda diinteeda iyo dadkiisaba hoggaan waxa aad ku adkeynaya qarannimadu waa wax muhiim ah adiga ah leh oo halkaas ku socoto oo halkaad imanka tahay waxa laga rabaa inaad wixii qarannimadaada wax yeelayna la iska ilaaliyo qarankayna aan dhinac istaagno hawsha u kacdeen isu xulqaanteena qarannimada ka uga ah ama baan qof walba kaarkaaga hubi halku yaalo hubi haddaad imika weyday imika isdiiwaan geli kaarkaaga weygal weyna fursad fiican baan haysanaa waqti fiican baan haysanaa taa intaas aan kaga baxayaa Shafiic Shaaciye Sab TV Hargeysa.